madaxweyne rajab tayib erdogan waxa uu e ka dhaqaaqay goordhow magaalada istanbul ee caasimadda ganacsiga turkiga halkaas ayuu ku sugnaa maanta oo idil codkiisa ayuu ka dhiibtay mid ka mid a iskuullada ku yaalla xaafadda iskudaar ama magaalada iskudaar oo istanbul ka tirsan sidoo kale waxay isku-xaafad ay ka codeeyeen gabadha mucaaradka ka tirsan ee meral actiiner lagu magacaabo garoonka diyaaradaha ataturki ee magaalada istanbul ayuu ka dhaqaaqay madaxweyne erdogan isaga oo ka degay magaalada ankara oo caasimadda ah dad aad u tiro badan oo taageerayaashiisa ayaa ku sugnaa gurigiisa hortiisa ugu dambayn wuu gacan qaaday waxaana uu sheegay in ay nabadi ku soo idlaan doonto doorashada ilaaha iminka sanaadiiqda codadkooda la tiriyey waa sagaashan dhibic toddoba boqolkiiba micneheedu waxay tahay in loo sii dhowaanayo gabagabada tirinta codadkii laga dhiibtay doorashada guud ahaan ee dalka turkiga natiijadan waa mid hordhaca ah midda rasmiga ah waxaa laga sugaya in ay ku dhawaaqaan gudiga doorashooyinka kuraastan ama anaadiida iminkacodadkooda la tirinayo waxaa lagu dari doonaa codadkii laga keenay dalkadibadiisa marka la eego codaynta iyo sida u socoto iyo rsntjaaahakaay kala joogaan iyo cidda hogaaminaysa waan eegi doonaa laakiin aan soo koobo maxaa ugu waaweyn eewakhti xaadirkan gabadha lagu magacaabo meeraal akshiner ayaa qoraal soo dhigtay barteeda ee twitter-ka waxay ku tiri qoraxdu weli meesheeda ayay taagan tahay wax walbana sidii loogu talagalay ayay u socdaan sidoo kale madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayib erdogan qoraal ayuu soo dhigay bartiisa twitterka waxaana uu yiri doorashada afar iyo tobanka mey waxa ay u dhacday si weyn oo dimoqraadiyad nabad iyo xasilooni ay ku dheehan tahay waxayna caddayn u tahay middaasi bisaylka dimoqraadiyadeed ee turkiga dhinacyadu waxaa muuqanaysa inay qoraallo ay kaga hadlayaan guud ahaan sida ay wax u socdaan marka la eego saacdihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihi ugu dambeeyey isbedel weyn ayaa ku yimid ee natiijada ee kuraasta ilaa iyo iminka ee codadkooda la tiriyey

waxa uu yidhi cid alle ciddii wasiiro isiinaysa ayaan aniga codadkayga ku taageeri doonaa isaga ayaa go-aamin doonaa haddii wareega labaad la aado laakiin tirada codadka hadda dhiman ee la tirinayo haddii madaxweyne erdogan uu helo keliya laba boqolkiiba ama hal iyo bar boqolkiiba isaga ayaa noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda turkiga haddii kamaalkale jidaaro olu uu ka helo codadkaasina ilaa todoba boqolkiiba ama lix iyo bar boqolkiiban isaga ayaa hogaanka qabanaya labada dhinac waxaa muuqanaysa inay tira ahaan a aad ay isaga agdhow yihiin marka la eego ilaa iminka natiijada hordhaca ah laakiin natiijada kama dambaysta gudiga doorashooyinka ee dalka turkiga ayaa ku dhawaaqi doonaa erdogan wuxuu helay marka codadka guud la eego ilaa iminka milyan aiyo todobacod sidoo kale kamaal kalejadaar waxa uu haystaa laba iyo labaatan milyan sagaal kun sagaal boqol konton iyo toddobocod sinaan ooganna wuxa uu haystaa laba milyan boqoabaatan iyo toddoakun san boqol dan iyo labacod tirinta ayaa weli soconaysa natiijada hordhaca waxyaabaha ka soo kordha mar walba waan kula wadaagi doonaa ha seexanin anigana sidoo kale waad mahadsan tahay